cadarada iyo dadka cadarada jecel iyo videogana u gaar yahay. Beryahanka maynu hadal cadaro, maanta waxaan idin kala hadlayaa insha allah kuwii aan soo dhameeyey ee aanay idin igu arag insha allah. Qaar badan oo aanay idin igu arag oo aan soo dhameeyey oon ra'yigayga ka dhiibanayo, ma ku noqonayaa, may cajabiyeen, miyaan nacay, kuwaasaynu ka hadlayna insha allah. So waxa weye video ah fun fudud oo insha allah dad badan xiiseeyaan. So everybody welcome. Rabbina waa iska daawan karayaan because gabadhooda, walaashood, hooyadood ayay fikru uga qaadanayaan markay rabaan inay u iibiyaan hadiyad cadar oo kale ah. So everybody ina keena. Welcome to SCS TV show. I miss you guys so do wada dhamaan. Maanta waxaan idinku talagalay xalqad daayira khafiifka ah ee ah fun. Markasta looma baahna in laga hadlo arrimo culus, ma aragtay, oo qofka maskaxdiisa fikir badan gelinay. Marmarna waxaan ku odhi waa loo yar qaboojiya. So guys, everybody, insha allah waxaanu kaga hadlaynaa mawduucan sifo ah xusuus. Okay, so xusuusteydan dib u raacaya. Cadaradan soo isticmaali jiray maxay ahaayeen? Kuwii baan nacay, kuwii baa fiicnaa, kuwii baan ku noqonaya. Okay, waxaa laga yaabaa xusuustu inay yara khiyaamayso oo qaar badanaan xusuusan kari waayo, laakiin waa idin dadaalaya guys. Okay, so let's go. Okay, waxaan idinku sheegsheegaya sifo aanan usoo kala horeysiinin sidaan u kala jeclaaday. xusuustu baan kasoo qabsanay, weliba waxaan siri naftayda saan u caawiyo brands kan soo qabsan. So for example, Christian Dior cadaradan kasoo isticmaalay maxay ahaayeen, company kale, Dolce & Gabbana, saas oo kale ku soconaya si aan naftayda anigu u caawiyo. Okay, kulayna waa dhacaya, waan isku dhididnay, burushkeer waa soo qaata. Okay, saan u sameeyo little touch-up dhaldhalaalka, dalka dhalaalka laiska hubi iyo soomaaha oil face-ka xagga. Okay, let's start. Kambaniga u horeeyaan kasoo qabsanayo waxa weeye kambaniga la yidhaahdo Terry Mugler. Magacyadana waa idin soo qoraya, sawiradana halkan aan idin soo dhigi, marba cadarkan ka hadlaya insha allah. Okay, Terry Mugler waxaan kasoo isticmaalay ebed noloshayda laba cadar oo keliya. Okay, mid wuxuu ahaa Angel la yidhaahdo, ay xidigta u eeg cadarka waan ka yaabay. Waa xaqiiqada markaan idinla hadlayo, cadarka waxaan uga yaabay wuxuu lahaa ur cajiiba cajiiba oo aan wax lamida adduunka aanay jirin. Dadka qaarna cadarka aad bay u jeclaan karayaan xaddaaf, dadka qaarna way nici karayaan, waxay odhan karayaan absolutely waxaan marsan karaya maaha. Anigu dhinacaan ahaa cadarka bartankan ka taagnaa, dhinacaan u raaco waan garan waayey. Okay, laakiin waan dhammaystaa, waayo wixii lacag ba igaga baxday qaruurad kasta waan dhammaystaa, xitaa hadday waxaan ku ori aanay cajabin. So kaa waan dhameeyey, laakiin waxaan ku dhameeyey anigoo aan garanayn dhinacaan u raaco. Dookhaygana muu ahayn, waana ku yara jeclaaday inuu ahaa unique, ka duwan cadarada kale oo dhan oo qofkii marsan waa la garanaya. Okay, cadarkaasaad marsan tahay. Mid kale, si cadarada kuma baxdo guriga kale ma baxo, laakiin guriga waa isku jebiya saan doono. Okay, subaxii markaan soo tooso waxaan kuna soo cadcadaydo oo iska buuxiya koobka iyo koofiga, waxaan kusoo bax caba anigoo khamkhamaya, waayo dabadii mar haddaanan ugu bixi karin ciilkaad u qabto waxa weeye inaad guriga ku ciil baxdo. So guys, that's number one. Number two-ga aan kasoo isticmaalay kambaniga Terry Mugler wuxuu ahaa Alien Intense. Cadarada la raaciyo intense, kelmadaasi waxa weeye waa noocaysa adag, isagii baa kala darajooyin oo kala khafiif khafiifa. Intense-ku waa noociisa ugu adag markaa. Okay, ama kuwa ugu adag buu ka mid yahay nooca. So Alien guys ka ah purple-ka dadku aad ba u ammaanaan, weli maan isticmaalin. So kaasan ka isticmaalay aniga
cidda ila qabta ma garanayo fikirka weligeena kuma noqonayo kii ka horreeyay angel miyaan ku noqonayo maybe yes maybe not ma hubo kana absolutely not maxaan ku nacay xaddaaf ayuu culus yahay guys aniguna horaan idinku sheegay ma ihi dadka jecel cadarada culus cadarada soomaalida timaha iyo lamarsada iyo unsi unsiga iyo uro ma jecla anigu waxaa guys cadarada khafiifkan jecelahay europeanka so kasi mucajabin absolutely not inaga wadidni kambaniga labaad waxa weeyaan Christian Dior iminka inkastoo loo bixiyay Dior way soo gaabiyeen laakiin berigora Christian Dior baa loo jiray waay ahay Dior qaar badan guys laban ka haya weli okay haddii aan ka soo bilaabo Miss Dior absolutely cadarkaas waa heer sare weli waan haysta ka waa soo dhameeyay hore waana ku noqonayaa insha Allah mustaqbalka waayo wuxuu ka mid yahay cadarada top 10 kaygan aad u jecelahay so kaasaas aan ku deynayna already waa plus faahfaahin badan uma baahna kakaa ku xiga waxa weeyaan Christian Dior aan ka soo dhameeyay Dior Erect kala yiraahdo aad yacni fiidiyoyadii horena number 2 gayga galay waa cadar aad u unique ah wax la mid ma jiraan waa idin sheegay guys faahfaahintiisa fiidiyogii hore ka daawada insha Allah cadarada miyaan ku noqonaya absolutely absolutely waan ku noqonaya kaas insha Allah biidni illahi tacaala laakiin waa cadar aan jeclayna marsado dhaxanta because cadarada guys markaad marsataan kulaylaha way isbedelaan okay waayo jirki baa diiraya diirimaadka jirku diiraya kulaylka dareemaya iyo dhididka cadarka way bedelayaan urtiisii so ka absolutely waa A plus okay A plus kuwan siiya waa kuwan idinkan idin ku leeyahay absolutely tijaabiya haddii aad kari karaysaan so kaasna short and sweet Dior waxaan kasoo isticmaalo kale J'adore ka yidhaahdaan J'adore waa cadar aad u caana aad loo jecel yahay aad buu ii cajabiyey waa khafiif laakiin anigu waxa keliya aan ku yara diida cadarka waxa weeyaan dhaqsu iiga duula hadda marsabaya iyo urimaayo meel uu maray garan maayo cadarada qaar baa ku qabanaya qaar baan ku qabanin cadarka ceebtiisu waa intaa dharka laakiin marka dharka lagu buufiyo fiican yahay because dharkii muddu haysanayaan dharkii masha Allah laakiin anigu waxaan ka hadlayaa buufiska jirka okay buufiska jirka cadarku runtiisa soo baxda so kaas wuu iga duula laakiin waan ku noqon lahaa absolutely waan ku noqon lahaa weliba markaan joogo wadanada dhaxanta kaasoo kale absolutely Christian Dior waxaan kasoo isticmaalo kale poison poison ka ah purple ka wadabtiin ka casaankiisi baa lasoo saaray cadaankiisi ka purple ka ahayd ee classic ahay noocii hore poison cadar lamid ah adduunka ma jiro waa la wada yaqaana absolutely waan jeclahay absolutely qaboobuhun baan marsan lahaa xiisahayga ayaa aad u badan markay noqoto xagga cadarada marka waxaan jecelahay inaan ka xiiso dhaco aan bedbedelo okay mar haddii wixii badan yihiin waxaan iska jecelahay bedbedelka inaan yacni enjoy gareeyo okay life is too short nolosha waa iska gaaban tahay wixii dabad loolama baxayo so gurigaaga dhexdiisa kala bedbedel why not enjoy garee marba mid xiise it's fine absolutely waa normal so poison yes alright kambaniga saddexaad aynu ka hadlayno waxa weeyaan Dolce Gabbana Dolce Gabbana waxaan kasoo isticmaalay intaan xasuusanahay saddex intaan xasuusanahay okay mid wuxuu ahaa number 1 kala yiraahdo ma aragteen guys absolutely cadarkaasi heer sare weeyaan cidii isticmaashay wad kasoo hadli kartaan commentka A plus weeyaan ka absolutely Dolce Gabbana waxaan kasoo isticmaalayo kale ka yiraahdaan Dolce ee cagaarka ah isagoo basal iyo jiray isagoo cagaar ah jiray Dolce ka greenka ahna waa khafiif waxa weeyaan cadar la marsan karayo kulaylaha munaasib aad ugu ah iyo springka iyo qaboobahaba okay cadarada culus ee aadka u culus ayuun bandiida anigu xilliga kulaylaha
kuwa khafiifka sanadka dhan wad marsan kareysa. Alright, laakiin kuwa culus ayaan kulaylaha aniga ima anfacaan. So guys, kaas dolcheyna aad bu mashaallah tabaarakallah u fiicna, miyaan ku noqonaya may absolutely may, waayo muu lahayn wax sidaa u sii weyn oo aan idhaahdo aad baan ugu xiiseeyo waxaan ka dhiganaya kuwa iga kaale araga. Okay? So kaasna waa ka. Dolce gabbana waxaan ka soo isticmaalayo kale parfum kale idhaahdo oo vanilla ka samaysan ka waad ugu aragteen wiiga dhamaaday. Absolutely kaasna wuu fiicnaa gaar ahaan dadka jecel cadarada vanillaha. Dadba aada u jecel cadarada vanilluhu ka soo urayso kaasi aada buu fiicnaa vanilla based buu ahaa. Miyaan ku noqonay may mu ahayn wax xaddaaf ii soo jiitay laakiin wuu fiicnaa xilligaan isticmaalayay maasha allah waa macaasaday dandaad sir kuma noqonayo. Kambanigayna waxiga kaa waxa weeyaan Gucci waxaan kasoo isticmaalay saddex nooc. Mid wuxuu ahaa Gucci bamboo forever intaan deesh qiyaasi karo weligay waan jeclaanay maaha cadar aan nici karayo waa soo dhameeyey maasha allah xabadii u dambeysay waan haysta hadda. So that's absolutely waxa weeyaan A plus. Gucci waxaan kasoo isticmaalo kale laba floral la orange la floral mid basal iyo dheer iyo midkiisa gaaban oo cadaana sawiradooda hadaan soo helo halkan aan idiin soo dhigaya. Labadaasna aad ba u fiicnaayeen labaduba waxay ahaayeen cadarada la isticmaalo kulaylaha ama spring summer timeka. Okay, ila ma ahayn kuwii dhaxanta culusa khafiif ba iska ahaayeen. Absolutely waa enjoy gareeyey maasha allah laakiin miyaan ku noqonaya labada may bamboo. Yes waa ku noqonaya. Next company waxa weeyaan Victor and Rolf waxaan kasoo isticmaalay hal cadar oo keliya waxa weeyaan flower balm ka hadal badan miyuu u baahan yahay. Waa maya waxa weeyaan one of the best cadarada soo maray aniga gaar ahaan urtiisa unique ah. So miyaan ku noqonaya absolutely ilaa intaan ka xiiso dhacayo waan iskaga noqonaya. Okay, so kawa soo dhameeyey xabadiisa ugu dambeysa waa isticmaalaya hadda waa haya maasha allah tabaaraka. So kaasna wuxuu ku jiraa A pluska gaar ahaan xaggayga top 10kayga. Waxaa ku xiga ka kambaniga la yidhaaha Lancome cadarro xaddaaf u fiican buu sameeya warkooda waa haya laakiin anigu Lancome waxaan ka tijaabiyey mid keliya ilaa hadda kaasina waxa weye La Vieste Belle horaan uga hadlay. Maasha allah cadarkaasi aad buu udgoon yahay urtiisa absolutely waan jeclaaday. Horena waan idinku sheegay waxa kaliyaan ku nacay qaruuradiisa aad u culus oo weyn aad bay u culus tahay. Okay, laakiin I'm sure waan huba qiyaaso yaryarna waa laga helay because cadaradoo dhan waa la sameeyay 30ml 50ml 100ml so kuwa yaryar baa laga iibsan karayo qofkii raba inuu insha allah tijaabiyo. La Vieste Belle waxa weeyaan absolutely cadar dad badan aan u recommend garaynayo. Anigu miyaan ku noqonaya ilama aha because cadaro fara badan oo udgoon haddana waan ka hadha sababtuna waxa weeyaan yacni meel imay taabanin aan odhan karayo wow yacni kawana mar labaad ku noqday mar saddexaad kama xiiso dhicin waan ka xiiso dhacay ka for whatever reason waan ka xiiso dhacay inkastoo aad u udgoonaa. Next company waxa weeyaan Chanel waa Asia's favorite cadarada markay noqoto kambaniyada sameeya waxay kamid yihiin. Chanel wuxuu kamid yahay hadaabaanu ahayn kambanigan cadaradiisa aad ugu jeclahay number 1kayga hadhow waa laga yaabay isagana inaan ka xiiso dhaco. So Chanel waxaan kasoo dhameeyey so far Chanel number 5 waxa weeyaan guys classic. Okay, classic yacni weligii wuu jiray maasha allah anigu aad baan u jeclahay. Waa cadar yaro culus dad fara badan ma jecla oo cadarada khafiifka marsada laakiin anigu absolutely ka aad baan uga helay qaboobaha iyo meelahaas uu fiican yahay. Kaaka ku xigay aan Chanel kasoo dhameeyey wuxuu ahaa Coco Mademoiselle. Okay, Coco Mademoiselle waxa weeyaan cadarka ugu iibgalka badan Maraykan sanad kasta rikoorku jebiya
wax alaalo cagaar kale la tartamo Mareykan gudaheeda ilaa hadda waa la ilaayay sanad kasta Coco Mademoiselle waa number 1 ka ugu iibgal badan maxay nacam halkay ka qiyaas qaataan inta cagaar ee iib gashay keeba ugu badnaa sanadka sanadkaas waa Coco Mademoiselle aad baan anigu u jeclahay een urtiisu ma sha Allah way waa unique her sara laakiin dem adduunka oran baa marsan taana waa horaad iga maqashay cid kasta way marsan tahay cadaradan waxay ku fiican yihiin markuu ur gaara adigu aad kala dhexbaxdo tiraahdid tana maaragtay shakhsiyadeeda dabeecadda ee personality-geeda soo shabaxdaa mid kala sameyn kartaan gaas cadarada wax wad ka bedeli kartaan labaad isku marsan kartaan ama saddex hadda isku dartaan ur cusub ayaa soo baxaysa meeshii adigiiba waxaad samaysan sacadar kuu gaara oo marka la soo la garan maayo maaragtay soo wad samaysan kartaan gaas wax wad ka bedeli kartaan insha Allah Alright, way din dad dhinaya guys, imika wax sad arkayseen waxaanu soo galnay kanbaniyadan xabad ama laba ka soo dhameeyay waa inta xasuustu keenin karto. Wixii way iga kala yaaceen because sanado fara badan weeyaan. Laakiin cadaradan aan idin sheegay waan ku noqnoqon jirayoon. Yaani throughout the years waa ku noqnoqonayay. So, markay noqoto kanbaniga Giorgio Armani Giorgio Armani waxaan ka soo dhameeyay and C waa cadar xiliyada aan kulaylka badan and sorry qabowga badan aanu jirin kunaasibaya kulaylaha spring meelaha miyaan ku noqon lahaa yes ilaa hadda ha ka kama xiiso dhicin u fiican yahay laakiin I don't think in a muddo dheer ila soconaya kaasi maybe qaruurad kale and then we stay inayna cadarada subaxa adduunka tiro ma laha sanad kasta kambaniya fara badan oo aan rabay inaan tijaabiyo ayaa jira elisab kambaniga waxaan rabay inaan tijaabiyo cadaradiisu aad bay u fiican yihiin mid kale oo aan rabay inaan tijaabiyo waxa weeyaan muxuu ahaa garlan cadaradiisu cajiib weeyaan soo kambaniyaan xiiseynay waa jiraan insha Allah kuwan horta aan dhameeyo ballantu waxa weeyaan intaan hayo aan dhameeyo wax dambo la iibinayo ma jirto Alright. Xasuusti way iga kala yaaxday. Kana ku soo khatimaya. Waan ilaabay qaar badan guys. Cadar Elizabeth Erin. Kambani gala yaaxda. U samayla yaaxda. Fifth Avenue. Cadarkaas wuxuu ahaa waan ugu dambeysiyay. Wuxuu ahaa cadarkan aad u isticmaali jiray Mareykan markaan joogay. Beriga sidan iminka maan iska bedin jirin cadarada. Beriga waxaan samayn jiray. Qaruurad baan soo iibsada markay dhamaato iyadii baan ku noqdaa markay dhamaato iyadii baan ku noqdaa soo waxaan lahaa waxa la yiraahdo signature scent muxuu yahay yaani hal cadarunad la qabsatida tirahdo okay waa cadarkaygii okay markuu dhamaado isagoon baan soo iibsanaya soo Mareykan gaas saasan usaga noola xitaa markay noqoto lipstick habadan jeclahan soo iibsada markay dhamaataan tii kale ama marka arkayna sii dhamaansan isla iyadii um soo iibsan jiray taana waxa keentay baan siri markaad joogto meesheedii ood wax kasta helayso ma xiiseynaysa inaad aad u iibsatid markaan Afrika imi aan la helayn markaan safar u baxay waan soo badsada wax kasta saan u soo badsan isla waxa joogto meel aan laga helayn ayuu too much igu noqday okay soo wata laakiin imka khalas waxaan soo iibiyay ma jirto no makeup no adaro no skin products waxa yaala la dhameynaya alright and that's very good for either way weeyaan waxaad hayso horta dhamee intaan wax kale soo iibin because guys wixii expiration date uu leeyahay so waxa fiican inaad isticmaashaad ka faa'iideysato insha Allah intaan waqtiyadooda la gaarinay ka dhacayeen I hope video gaas insha Allah inaad kala baxdeen wax afkaara waxaad ku darsan kartaan oo commentka ku soo jawaabi kartaan oo oran kartaan amba ka waan ka helay ama kama helin and insha Allah light video bu aha fun ah and insha Allah isu soo noqod wanaagsan guys waxaan idin soo wada insha Allah waxyaabo fara badan aan idin kala hadlayo weekan gudihiisa bi idnillaahi ta'ala so thumbs up like ti comment ki share ki waa idin arkayaa isha idin ku haya so dadaala insha Allah dadaala aadna ugu mahadsantihiin thank you bye bye